taliskaaga bari ciidanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Soomaa waxa maanta lagu soo bandhigay mukhaadaraad khamri ah oo ka kooban 844 liter oo ay soo qabqabteen hawlgallada sameeyay ciidanka qaranka Soomaaliland ee gobolka Soomaa gaar ahaan Soomaa saaxiibdeed waxaana madashii lagu soo bandhigayay khamrigaasi guljoog ahaa taliyaha hawlgallada ciidanka qaranka taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Soomaa mayor ku-xigeenka Laascanood xogeyaha gobolka Sool xeerlaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska iyo militariga ee gobolka Sool ugu horreyntiina taliyaha hawlgelinta ciidanka qaranka cabdiraxmaan cabdilaahi ayaa khamrigaasi iyo gaariga wadeen ku wareejiyey taliska qaybta booliska ee gobolka Sool waxaana uu sheegay taliyuhu inay ka go'an tahay ka ciidan qaran ahaan oo hoggaamiyo sareeya gaasanoox ismaaciil taani iyo dagaalanka mukhaadaraadkaasi ayaa taliska qaybta booliisku waxa uu ku sheegay maxkamadda gobolka Soomaa oo xukunno kala duwan ku riday khamrigaasi gaarigii waday waxaa iyagana la xukumay raggii khamrigaasi waday oo baxsaday iyadoo khamrigaasi lagu jajabiyey isla goobtii lagu xukumay waxaan joognaa taliskaaga bariga gooca cabdi waxaanu halkan ku wareejinaynaa khamri uu soo qabtay ciidanka qaranka ama ciidanka militariga ee degan magaalada saaxdheer oo taliye ka yahay cabdirashiid gaashaala dhexe cabdirashiid axmed nuur ayaa soo qabtay taliska ayay soo gaarsiiyeen shalayta galabtii maanta waxaanu ku wareejinaynaa sida sharcigu yahay waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka booliiska iyo maxkamadii gobolka oo halkan wada jooga waxaan ku soo dhaweynayaa khamriga taladiisu waxa weeyaan 844 liter taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Soomaa xariir ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay waxaa maanta anagu aada farxad noo ah khamriga halkan hore yaalo 844 dhalo oo khamriga loo yaqaano dry gin kartoon ka mid yahay nooca loo yaqaano biir ama ciraaq biir sananka iyo saraakiishiisa dhammaan sida ay isugu xiran yihiin iyo sida ay nala hawlgelayaan iyo sida aafada waddanka lagu soo faraqay ay uga hortegayaan ay gacan noogu siiyeen waxaanu gudbin doonaa ku wareejinayaa xeer ilaaliyaha gobolka xabaaliyaha maxkamadda gobolka Sool Jaamac Faarax Cabdi ayaa soo jeediyey xukunka ay ku rideen khamrigaasi gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay khamrigaasi oo tirinaysu dhan tahay 34 kartoon bi oo ah dareejin oo ay kartoonkiiga ku jirin 42 dhalo oo tiisaysa guud yahay 816 dhalo ama litir iyo hal kartoon oo biir ah oo ay ku jiraan 28 litir isu geyn khamrigaas oo tiradiisu dhan tahay 844 litir waxaanu soo bandhignaa oo nafagaaraha ku soo deynaynaa magaca eedaysanayaasha oo runtii ka fakaday ciidanka qaranka markay qabanayeen soonka laga soo qabtay soonka saaxdheer beertiqa ciidanku markay hawlgalka ku jireenna ka baxsaday waxaana khamrigaa watay 2 eedaysane oo kale ah suwile maxamuud cabdi ina faadimo maxamed 28 jira iyo eedaysanaha labaad sheekh xaal siciid darawal ina faadimo maxamed oo isna 3 jira oo fakad oo baxsaday khamrigaas oo la soo bandhigay maxkamaddu waxay u fadhiisatay xukun iyadoo 2 eedaysane ay wateen kuna wateen gaari nooca ah oo cadaan ah oo lambarkiisu yahay ilaan U9662 maxkamaddu fadhigi kadib waxay soo saartay xukun 2 eedaysane midkiiba ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah iyo 3 milyan oo ganaaxa midkiiba gaariga khamriga lagu siday ee noocada maxkamaddu waxay ku xukuntay ganaax dhan 500 qiimihiisa marka la qiimeeyo eedaysanayaasha xukunkaas iyagoo maqan ayaa maxkamadda ku xukuntay waxaana raadinayaa runtii hawlgal dheer ugu jira ciidanka qaranka soo soo qabtaan waxaana xukunkaas u bilaabanayaa maalinta la soo qabtay xabsiga loo gudbin doono halkan waxaan aad uga mahadcelinaynaa ciidanka qaranka oo runtii aad uga hawlgalay soo qabashada khamrigaas soonaha dheerna ugu tegay waxaa khamriga lagu soo wareejiyey booliiska iyo maxkamadda ku soo wareejiyey hoggaanka hawlgelinta ciidanka qaranka khamriga isaga ah xukunkiisa waxaa loo cuskaday xeer lambar 2022 faqradiisa 4 paragraf 1 khamriga isaga ah waxaynu ku burburinaynaa haddeer oo ciidanku u amran yihiin
إن لغو بربريو قوبتا فقارها ما يكوحيين كتك مدى الله سعانا ظهنا كسماء ماير كأحمد كوته يحقيا كبر كسول إبراهيم قرابير أي أم هرعي لماذا قرن كاي خمر قاسي سوق بطي برشدنا فرير ودري مركا لباد وحانا هاد علينا إذا ماذا قرن كا ورنتي قبتي شغوين شغالا سو أهبت بهديني كبدا ديا شعب كودا أفدا عينو عاركين هرتين نتحالا ولباتا دا قبلان كوهايا قبل كوهايا وحان شعب كا قبل كسول قارا هان ديك مدى الله سعانود يعان بسو تشيدين ايا وكولا دردار ميا إني أفدا معاني والبسو قليسة وقبل كودا حدود بوليه هاي وحدود لبدل أيين وداقنا مركا حدود كاسا بحل كاس كسو قد بيا حدود كاو كسو قد بينا شعب كوفية جنادان كلا شغيان عيلمدا نبتقليه دي بوليسك إيا هدايت هاي عيلمدا قران كبا إني كسو سيمان أما أي وركي سو قارسيان إيك كارو خمر إيه نوري يالا وحين نورا كرنا هو آفقرا أول خمر هم بينا أفكا كمغلتشيني خمر إنت لأك كل يروق ما أرك وقف ستو قف خلقف أما الله ما قف ستان ما أرك أفر فرصو إيا بلغو إيا خمرهن وحنو ما يبعلين إيا عينك قرنك لما أنت أما ساحنا يغتشوغين إيا فرماك لدون إيا كهو قران سيدا عافظا قران أي الوضع قاوما يان مركي أبو ريسانا ماها ليبان قران وربهين تقرنك تلسك آقا بري عينك قرنك سمالي لانا قوة كالصول